تالي ما حقي جكر مركا إن ذاتك سمريشيات كأعد شكت إن على الشباب للسعوديين ما حقي جكر وحقي جكر دكان ذاتك جوا ويتين كرتا الشباب ماش أي هاي ستو هل بري لما جوا يقرأ ستمام بين الجوين مركا وإسكا عد هاي وحبنا بالأوجي هاي أو إن الشيس أي العين أي وين اللي جوين بمالي أي الشباب تجوتي من اللي جوين marka hada shabaab dadka ka soo reexayso ee la magaalada hal arag qaladeeyo marka maamulka uu ku tiidiyay kulli wayna degay sadan way diginta may ayaga magaalada soo weeraray ayaga magaalada soo weeraray marka alxamdulillaah ba shukr iyo wax u reebteen magaalada malaha shacabkiisa laakiin hadii wax ku noqotay malaha imi soo socdo marka hal deegaan ku soo aray mid hal saxar ka dhawaad soo socdo waan gartay marka alxamdulillaah rabbil alamin waay joogan magaalada ay ka maqayeen magaalada hawleedii sidii ay u socdaan wayna deganta tali waxaan loo sheegay in dagaalka uu ku geeroday taliyaha degmada Bardaale marka booliska warkaas ka waran ay way jirtaa deegaanka diin la garoort waa la geeriyay oo lagu dhintay waa lagu dhaawacmaa marka soo dalkiisii difaacanayay uu ku dhintay xaaladana way deganta laba qof kale wax ku gaareen aad ay dhibaatada u yartahay sidii dagaalku u weynaa khasaaradiisu way yartahay marka magaalada way degan tahay ayagana ku nabadiidka ahaana kulli way ka baxeen magaalada ayuu nabad marraan inay isbaara dhigtaan oo shacabka dhibaatay ma is taagaraayeen haddana waa laga saaray oo waa loo diiday magaalada aadiday waa shirin tahay magaalada maadaama dagaalka sida aad sheegtay muddo uu socdo hal saac taliyihii degmada booliska degmada Bardaale uu ku geeriyooday sidee aad ku dhigi kartaa markaas dagaalka khasaarihiisu uu yaraa maya khasaarihiisu uu yaraa waxaan u dhigi karaa dagaalku waa weynaa laakiin hal qof ku laba qof ku dhintay mana daawo uu yahay waa yiri ayaan dhigi karaa in badan dagaalka socday xuduuda ahayd meel oo bannaanka magaalada ahayd gudaha ma ahayn waa laga hortagay waana la celiyay magaalada way degantaa haa waa la soo qaaday isbitaalka ku geeriyooday meesha laga soo qaaday isbitaalka ku geeriyooday dhaawac noqday daawo iyo dhintay haddii alxamdulillaah waa sheegay in ay kara qof deegaanka siina nabadeey u taagnaa waa in badana taagnaa ahol si aan wareeg u lahaa gacanka xidarnaa dishay asagana waajibaati qaran oo saarnaa gudinaayay shacabkiisu difaacanayay oo aan nin alxamdulillaah ugu dambeyntii hadda waa sida xaalka waa tahay qadka telefoonka waxaa hadda si toos ah ugu jira taliyaha degmada Run Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalinimadii shalay ahayd si guud ay ula wareegeen ciidamada militariga iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka. Taliye soo dhawaa marka hore bal waxaad noogu warbixisaa xaaladda guud ee degmada Run Irgood. Dadka degmada Run Irgood cadawga galguud iyo halka Shabeellaha Dhexe labadaba waxay xaadir ku yihiin degmada Agaarkeer meel la yiraahdo Dhibo Xasan iyo xarakta Lugluga iyo saqiibta Cabdalla meel la yiraahdo xaadir ku yihiin Shabaab iyo Goojarad iyo Galaakliisna meel la yiraahdo iyo Isbadida. Si wanaagsan. Degmada Shalay gudaheeda lama gelin waxaa la tegay meel la yiraahdo Murcubka iyo Xawaare gacan uga meel la yiraahdo. Waa garta. waa la gudbiyay lagu sameeyay waa laga soo noqday waxaa la sugaa amar madaxweynaha waa jira ciidan aad u xoog badan jira oo loo fasaxay aa jira laakiin weli lama gelin gudaha maray suuli ayaa meel la yiraahdo xuduudkeeda ayaa ciidan jooga
ان waxaan u fahannay warkaaga in degmada hareeraheeda ay joogan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo aan wali gudaha loo galin degmada run irgood gudaha wax galab ma jiraan wax gudaha galab ma jiraan mana la gelay ilaa amar guddo taliya xoogay madaxweynuhu ka yimaado yaa la gelay leediga waa gartay in degmada adiga aad ku qoran tahay ee taliyaheeda aad tahay een waxay kamid ahayd degmooyinkii xilliga taliyo udwaa la xoreeyay hadaan u qaldaneen ilaa iyo haddana een door jeer ayay ka bixin ciidamada dawladda ee kuwa deegaanka maxay tahay habacsanaanta ka jirta halkaas oo degmooyinka kale wili loogu jiro laakiin run guud markasta looga baxo iyo aniga laba toban taasi ciis magacaabay ayaan jirin waa ku naawacmay dad ay ka dhintay waa la keenay waa daqlay adana waa jira laba toban aan jooga oo aan ka tigin habacsanaanta ka jirta waxa waaye een ciidamada xoogga dalka waa saraakiil ayaa loo magacaabaa oo taliyad guuto iyo la magacaabaa taliyad guutadaas anagu qayb ka mahayn haddaan beeji degmada aan lahay markii ay xureeyaan cabsi iyo yacni siyaabo kale ayay ugu gudbaan waxay u gudbaan daa gudbada u gudbaan qaarna waa kasoo hadal waa gartay ma jirta miya wadatashi laga siiyo dadka deegaanka si halkaas gacanta dawladdu ay ugu nagaato hadda wadatashi ayaan madaxweynaha la yeelanay marka waa daliilu aadahay wadatashi la yeelanay qaabka lagu xuray lahay sida la sameyn lahay ayaan hadda wadatashi ka yeelanay guudaan ka yeelanay waxaana jecelahay allah dawla waa markii ugu dambeysay madaxweynu sidoo noo sheegay oo taliyaha xoogga noo sheegay oo dawladan waxaa unoo sheegtay iyo madaxweynaha isabeela unoo sheegay waa markii ugu dambeysay cadowgaas laa qaadilay cadowgaas ummadda waardiyay hadda waxay qaadi waayaan lacag oo sika ay qaadi waayaan dhibaatay ku hayaan marka kuwa qoragala waxa ka dar oo ka xun kuwa on qoragala ayaa ka xun waa gartay taliye adigukaas ka dagaalantay dhaawac ayaa kaasoo gaaray sida aan xogta ku hayno weli degmadii ayaad ku sugan tahay ma jirtaa ahamiyad gaar ah oo la siinayo dadka aad adigu matashay ama dadka aad taliyaha u tahay iyo deegaanka oo dawladdu ay dalbatay deegaanka iyo wadashaqeynkahaddaha madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha isaga la ahamiyad gaara oo aad wila la sii waayo barkii degmada inta iyada la haysto oo degmada rumaguud la haysto mise gawaay iyo ceeldheer iyo galcad iyo dhulkaas ma xuraysin karaan xiriiriida leedahay jiddaas ay gelayaan markay dagaalayaan jiddaasay ka baxayaan markay soo noqayaana jiddaas isii gelayaan wuxuu waxay xuraysay in oo galgudud ma xuraysan tahay hirjabeelle ay xuraysan tahay degmada rumaguud waa degmada ugu dambeysa waqooyiga hirjabeelle la yidhaahdo degmada ugu dambeysa waa degmada hadii la xurey ayaa wuxuu xuraysmaya waa gartay degmada nuun irgood hadda sidaad sheegtay hareeraheeda ayay joogaan ciidamada dawladda haddii degmada nuun irgood la qabto ma jirtaa caqabad kale oo shabaab mar kale ay kaga dagaalami karaan degmooyinka gobolka shabeellaha dhexe caqabad ay ku dagaalami karaan ma jirto marki waa guriga hirshabeelle degmada la haysta hadda kaliya degmada la haysta kaliya waay nimankaa waxay ku xisaabtamaan yuhuudda iyo ay lacag u qaateen qolada gaalada waa gaalo kale iyo qura waxay uga qaataan lacag degmadaasaan haysan lay u qaataan juulan qaaan haysan cidda ka yelimaysa waa gartay wejiga labaad ee dagaalka saansaan uu ku bilaabanayo ma muuqataa mar haddii ay ugood ay ciidamada dawladdu gacanta ku dhigeen waba dagaalami karaanba wax dagaal xata waa sidiibayaan wax dagaal ma samayn kara waa sidiibayaan xataa kuwa annaga waxa waa 80 oo xisbo la yidhaa waxaa oo diidaan ka dhalatay oo aad gaala oo deegaan ka dhaalta horta joogta galaasila iyo jibad mudaasay xulaysa kanu yeelan waxay dagaalami karaan amba inu xisagala ma jiraan waa sidiibaa sida badan gacanta ku dhigayna saraakiil ay ka mid yihiin daahir calisow iyo dad kale oo beesha shabeellaha dhexdegta ah daahir calisow iyo awaas muuse maaliyo dameero iyo daahir calisow waa la dhashay iyo wax gaara ah oo yuhuuda oon muslimkaas u dareyn ayaa meesha ka dagaalama lacagay qaataan dadkay ka qaadaan lacagta ku dagaalamaan mee ka qaadua marka waxaan u garnay qorabareed degmada rumagood waxa waaye soomaaliya ku yaal waxa waaye kaanka soomaaliya ku taal waaye haddii aan la gelin kaan kalaaka jawaab aad u dhib badnaaha ugu dambeyn taliye beeshaada waxaa lagu eedeynayaa in daarunimcana ay ka baxaan run irgoodna ay ka baxaan oo ciidamada dawladdu aanay garab ku siinin beesha dhexdeeda tashi ma samayseen oo ku talagasheen in ciidamada dawladda garab ku noqotaan yo walmaadaan ku sheega aniga waxa waaye in ciidan aan watalo oda aniga maayo dadka dhaqanka maay dhibaatada taagan waxa waaye qofla waxa waaye cadowgaas ay umadeena kor hadda rabtaa ee madaxweynahan amar kama rabto cidna amar kama rabto qofla bisbisay ka dhigay oo bisbisay u tahay marka dadkan waxaa laga yaabaa bisbisay ka dhigteen digmadii
هذا يشوف كعبتها يا مسافر ما يسمين يا مجاي عباسات وكل بانكاي لكن أنا لو عامل جوانين عم بقول لك إنه عم بذكر بحرس على قدام.